madaxweyne ku soo dhawow. Waxaan rabaa marka hore madaxweynaha dowladda Puntland mudane Maxamed Cabdullaahi Deni iyo maamulka labada gole, golaha wasiirada iyo golaha fulinta ee baarlamaanka ee gal Puntland iyo dhammaan shacabka reer Puntland inaan uga mahad celiyo soo dhaweyntii qiimaha iyo qadarinta lahayd ee nagu soo dhaweeyeen magaalada Garoowe, iyadoon u raacinayo inay Puntland had iyo jeer tahay hooyada sistamkan maanta federaalka ee Soomaaliya ka jira, ayna ka muuqato hooyanimadeedu sida mararba ay dadaalka dheeraadka ah ugu bixinayaan sida Soomaaliya meeshay taagantay hore uga socon lahayd, nidaamka federaalka u hirgeli lahaa, dowladnimada Soomaaliya cago ugu istaagi lahayd. Intaa markaan ka soo gudbo, waxaan filayaa warka murtidiisa waxaa lagu sheegay warmurtiyeedkii saaxiibkay madaxweyne Saciidna faahfaahin dheeraad uu ka bixiyey. In yar waxaan rabaa inaan ku daro xaaladda maanta waddanka Soomaaliya uu ku jira waqti kale guura ma aha inay hadda waqtigan oo keliya caqabadani timaado. Mar kasta oo doorashadu soo dhawaato waxaa yimaada isqabqabsi, waayo damaca ayaa isdiida. Ninka kursiga ku fadhiya wuxuu rabaa inuu sii joogo oo waqtigii hore uga sii fiicnaanaysaa. Ninka banaanka ka joogana wuxuu doonayaa inuu kursiga tago, wuxuuna qabaa tuhul ah ninka ku maanta fadhiyay inuu rabo inuuna ka tegin. Taasi markaa waad garan kartaan 2012 iyo 2016 labadaba xaaladda waqtiga ugu dambeysa meesha ay gaaraysay. Laakiin maxaa meesha taalla? Waxaa weeyaan in la helo shucuurul mas-uuliya ama dareen mas-uuliyadda in la dareemo, oo qof waliba maanta kursiga uu ka tegaya laakiin uu garto waxa uu ka tegaya waxa ay noqonayso. Waa mid faran markaa nin kastoo mas-uula maanta ama heer state ha noqoto ama heer federaal ha noqotee inuu garto maanta xaaladda waddanka uu ku jiraay waxa ka iman kara iyo meeshay istaagi karayso. Taasaa waxay ahayd waxa aad aan saaxiibkiis Saciid iyo madaxdii reer Puntland iyo akhyaartii iyo waxgaradkii aan ugu nimid aan kala hadlaynay danta dalku maxay tahay, maxaase annaga nagala gudboon. Wax badanna waxaan istusaynaa waxay ahayd in qof waliba meesha uu taagan yahay tanaasul uu sameeyo dadkan sidii la isugu wadi lahaa, waddankan meeshii la geyn lahaa, sida si nabad ah doorasho uga dhici lahayd, waqtigeeda ku dhici lahayd, khalkhal siyaasadeedna uuna u yimaadeen. Waayo marka taariikhda dib ugu noqoto, isbeddelka siyaasadeed ee waqtigiisa ku dhacay Soomaaliya wuxuu u geystay tallaabooyin horay loo qaadayo wax kastoo marka caqabad ku keenay iyadoo dhibaato ku yahay dadka Soomaalidana iyaga isku dal ah. Meel kale wax laga soo guuriyey, cid kale wax lagaga dayay, midkoodna wax dan uguma jirtee, waxa iyaga ka dhexeeya dano. Middaas waad garan karaysaan marka inaan intii aan joognay xiriir badanna uu jiray madaxda waddanka Soomaaliya ama heer federaal ama heer state inaan wadahadalo la yeelanayna, sida uu saaxiibkay Saciid sheegayna ay tahay in la isugu tago magaalada Muqdisho oo aan halkaas tagno si aan uga sii ambaqaadno war maxaa dhiman, ilaa wixii waa in la isqanciyo, xaggee wixii noo yaalaan. Aan aadna isugu boorinay, cid walbana u sheegayna in wax badan loo talaasulo qadiyadda guud ee dalka iyo inta maanta dan layda ah ee dhiban ee shabaab iyo mushkilad oo dhan Soomaaliya ay ku haysato waxay soo fiirinaya waa inta mas-uuliyiinta ah. Qof walbana berri waa lagala xisaabtami doonaa. Taasna waxaan rajaynayaa in ay si fiican kusoo dhammaan doonto wixii annagu aanu isnidhi iyo wixii la falanqeeyey kulligeed ay ahayd dardaaran iyo Soomaali iyo xalkeeda iyo nabadeeda iyo isu keenisteeda iyo xilliga kala guurka in la ilaaliyo inuu ahaa shayga asalka ee ka wada hadlayna. Mar labaad waxaan rabaa madaxweyne Saciid iyo reer Puntland inaan uga mahad celiyo doorka shariifka ee mar walba ay ka ciyaaraan ilaalinta sistamka federaalka iyo dowladnimada Soomaaliya, oo aan garanayna maanta dowladnimada xabar lagu degan yahay meesha ay kasoo dhaqaaqday iyo sida ay maanta tahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inaanu anaguna gudi doono abaalka iyo soo dhaweynta iyo garab istaagga iyo siyaasadda had iyo jeer aad ka waxaynaysaano. Mar hadday Jubbaland tahay tiyo labaad ee kusoo xigtay nidaamka federaalka, anaguna aan si fiican u sii jiidi doono, aan noqon doono muriid fiican oo macalinkiisii waxbaray
وحكايات ضيادون أدوا دماء سنتي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.